بعضي أركي ليدي لي وحواي ما دام أن عدالتي إيه حق أكالي أو أنا كهلي روت جرتو شرب بوي داغ درج لوجيستي وحاد عضي ما تبرك سعد بريسي هلك ساعة ويني ما وحي صوا عند ليرو رشيد بعد تدو جري ميت بانا كل شيء جيا أنا هو محمد أمي كان قبيل لمي محمد رشيد كان واحد ليه قبيل لمي شرب بوي قال لي هاي قبيلة بو كهلا ما يسألوت ليه قبيل لمي دهر علي سوغان واحد دبك الشرية قبيل لمي أنا نين سمعنا هتنا سمعنا لماذا يديك أيام نو نقد حياة حتى ثنا كل كهل دويدو وأكو عبده مد كلا دنا يرد سمعنا وأو بحسوك عيا ودهر علي سو يا محمد رشيد وكنت تجرو تك ساو تعدي دنا يرد مد عرس قيرو channel لايك سبسكرايب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدوني ما تينا راها يا الله يا channel كيسكلم maanta taasi ma marayso mana doonayo maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arin xalay ka dhacay Nairobi ee inaba caadi ahayn ninka raga u garanaya mid baan sheegaya wixii xalay shaqo amin lagu sameeyay oo imika doonayo inaan faala ka bixino aanan ka hadalo ayaan doonayaa inaan isla daawano haddii khaldanayna wada qabanaysa haddii khaldanayna كنت شيء سار سك سبعاته والله أنا كمان ترى عمره ما يو مدحان سانو نقضي سي ندمير لنا وسيدا يسك درنا نقضي وهم ملانة عمره ما يني نعسين وما ترى عن ما مامي يحيي أصحاب تقالقة وحيد الله الله ونزارو دا وعن ما مامي يحيي أصحابي وحاي يقول عضي أرك اليد اللي وحواي ما دام أن عدالتي حق أكالي oo aan ka hadlay ruuta jirto ee shirb boy ee daaq dirji loogeystay waxa dhacday maanta markay saacad bareysay halka saacad ninka sida loo galay waa maxamed rashid baad tadu jiray mid baan ku sheegaya anigu maxamed amin kan qabiil lamay maxamed rashid kan waxdi leeyahay qabiil lamay shirb boy gal leeyahay qabiilad buu ka hadlaa ma is loo tiliya qabiil lamay dahar cali soogan wax dabka shiriya qabiil lamay anu nina somalana hadana soomaalnimada idiiga ayaa nagu naga dhaxay hatta tan oo kale ka hadli weydo waa kugu ceebteen mid kale dhalinyaradi soomaaliyeed waa ubax soo kacaya waa daahir cali sow iyo maxamed rashiid waa kunta jiro dadka saa u tacadibaya ee dhalinyarada madaxa kaga taagan war rashiid kan maxay qabataa la waayo ma muslimnima laga waayo ma sheekh shariif baa laga waayo ma caaqil buunu lahayn ma aab buunu lahayn ma dad buunu lahayn ma ilaahay buunu ka baqayn warun Nairobi ugu safeeyey oo dhalinyaradii aniguba ku mar dhacsanay tuugta haye wax leeyna dadka tacadidda ku haysay uu dilay ceeb ma laakiin masaakiinta fanaan hadduu imaado Nairobi ilaa uu isaga soo mara ma jirto wuxuu yahay isagu waa khalad daahir cali soo baad dabka runa nashday isagana maxay qabataa la waayo Soomaali maxamedey ayuu kaar loo balankii habeen hore lahaa sharma bay iska u hinayaayo fiyuus uu rabaa waa qabyaalista oo daar cali soo iyo maxamed rashiid u naageen uu ka baqaya wa ay weesuguna warunta sheegan iyo maxaa uga baqaysan ilaahay baa laga baqaa nolol ma hastani gabadh baa faraha la jiray isaga ka dambeeyay oo meeshii baa laga bedelay wax doonaya in magaranaysa loo soo celiyo hadal sallallahu alayhi nabi dawladdu ma waxba kaba soomaalida ayadu baa isku garaacaya la fageel ayaga la isku jijibiyaa iniku baa isku garaacaya war dikan baa sheegay isaguna معوها له يسكنوا وس مخلة دانتان ولا يهي مدينة وعرسانية وحتى ده حدين يصير حني وكوكو شراء هذا محمد رشيد ما راح تشوفه إلى هوا نفط مربع بحرها وين ما وحي صوع دليرو دليرو ده كيكوب لاين سديت قف وحير هذا والله شق بابا كوكار أنا قان ولا يهي حير هذا بيال هذا إلى شق بابا هركس كويري هوا ديار بستي قال أبو لها وحار عدي اللي يرادو برادر وحار ما إلى كل الله أرى أو كل كل بقى كل الله كلا الله أرك شرب بوي وحياة كسابسن وحير برادر ديار واي وحبك بقبي وحار عدي اللي يرتي إلى أتقو وركان أتقو إلى جاري إجستار ويرادا برادر إتا كوسو والله لا إلى بوت وحي أريكو بابور كوسي جرو وحالي وكر وعي لك اللي يرادو أحب رشيد أحب رشيد برك اللي جوعي وحيرة ذات تيجوك تا وكوي واريدا
arimo waxa siri ee hadii aad gabtid ama hadii aad cabsii aad isgelisid waxa iska dhigaysaa qof dambiila ah ha iska dhigin qof dambiila maadaama aad dambi lahayd because ahmed rashid wuxuu hooshiisa ay tahay inuu dilo rag tuugada ah rag that's really ahmed rashid shaqadiisu waa nin sakaal dadka tuugada dadka muxuu aha dadka dhacaya cidii doonta aad madaxa ka toogo anagaaba ku raacsan inkasta diintu ka qabto haduu ninku waxdo labada gacmood hala jaro laakiin adiga ilaahay kula xisaabtamaya diigan aad daadinayso taas waa mid laakiin maaha masaakiinta inaad tiraahdo aniga hala soo maro ninkii fanaan noqonaya ninkii youtuber kana aniga hala soo war inaad dadka tacdiibada ka daa war ilaahay ka baqinaada mida jashcawar baata dadka isaga nafta ka qaaday yaa ilaahay garanayniyo waxa dhaco raga doorida wato iyo raga biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mara ku jiri waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribeen la dhaho jam street alxayaad dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo markaan kacay aan u gegsan waayey aan gacan u qaaday oan isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas toban qof laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib waa la iskii u kaytagay dooriyaa liila soo baxay toori markii liila soo baxay aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey waa la iskii u kaytagay markaan arkay in gacan baliga daawada qodh iyo xeradeen xeradeen waa ina gumeednimo waa tii u dambaysay bal sida wejigiisa loo kala dabo bil aadnimada way ka baxsan tahay ilaahu ma nin muxuu ah kenyatiyasa loo galo efarta soomaalida joogta waa la tarxiilla aqaad badan la igu samaynaayo waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideedii rigabtinimo ah waxaa i tiri baraadar waa dhibatay intaad la dhimanin ka hore geesnimo u dhimo gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa laiga badiyey maadaama laiga badnaa waxaa noqday geesgarbwaayebaanoqdaybuyii soomaaliya meel wax walbo ka aasan heblaa nigiskii maanta heblaa sidaa samaysay heblaa sigaarakan ku cabtay heblaa isqaawisay waxaboo ka hadashaale maxaa masaakiintan soomaalida sidaa loo gelayo ee loo diidan yahay horumarkooda ama loo diidan yahay farxaddooda waa dhallinyaro imkuu soo kacaya talanti buu leeyay tacdiibada ha laga daayo waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey kadib waxaa dhacday in ooy mataqaanaa baabuur gishtaan baabuurka markay gishtaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo rbaaxshi iyo gacanqaad wax walbo waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahda cadnaan model iyo inta majeerteenaaba dhan waxaa balalna waa inaa meel saaro oona magaalkiisa cadnaan model waa ninkii sii keena la hadlayay maalintinimada ku lahaa aad boqortooyaa miyaa wax lagu waruurinaya marada qabyaalada iska daaya sala calaa nebi waxay yidhaahdeen adigoona majeerteen ahayn waxaad majeerteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilif majeerteen majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheenna xirxiray dad awooyaasheenna gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka cabdirashiid ahaa markii cabdirashiid la ii geeyey inta axbarshiin lii geeri ka horeeta baabuurkii intay igu wadeen hanjabaad badan ay igu wadeen waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijireenaa ninki la yidhahda cunaan model maadaama uu yahay majarteen marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari laii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad waa lii dharbaaxayay waa lii feerayay kadib waxaa dhacday in laii warwareejiyo kadib in laii geeyo ninkii ahaa axbarashiid cabdirashiid markii la ii geeyey wuxuu yidhi wuu ka naaxay wejigeyga dab buu shidaya usaadina ku leeyahay raalle ha huu haw dhaawacay saarin wuxuu yidhi anigii raalli kamaihi waxay soo wacday maamada hooyada laakiin raalli kamaihi wax lagugu sameeyey waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn waxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi adigoo awood u lah inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yidhi waa ka xumaayay waxaa u malaynaya inay ii keenaayeen dhalinyartaadi waa dhalinyaro oo ahaa jiri superbower waa dhalinyaro oo utqaanaa intii la laayay kasoo xirtay waxaana loo laayay ayaa dart qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog ee gubaad iyo mataqaanaa qawwac
dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddaaf ah awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen imigaalkani ogaadeen ka tiliyaan ani ahay daba dhilif mujarteen maadaama aan gabar mujarteen wax la sameynaayo aa wax la jilaayo aa muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen sharmaboy iyo waxyaabaha ku uxilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan tuuri ayaad wadataa tuuri ayaad igu dishay ninka waxaa dhacday kadib inay dhahaan tuuri ayaad dadka ku dishaa ama tuuri ayaad wadataa waxay yidhaahdeen calaamodal iyo dhalinyaro oo asaga dabraacsan haddii nabad ku noolaadaa ragnimadu taamaha hebel iyo madax la soo kicin iyo magaalada ku noolaan ragnimo maaha adeer waxaas waa waxay dadku isku dilaan halkan anaga rag marihin waxaa dhacday madax warshiidkii uu idhaho waa ka xumaay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhibay markii la dhaawacay lii jugeeyey wejigayga dhaawaca lii saaray waxba iima taraysa raan loqo waxbana iima taraysa wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo rishka sharma boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda wuxuu waxaan u sameynayaa inuu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal aniga ma baqaay waxaa ballan qaadayaa waxaa ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo haddii aan samaynina hooyadee xakiibo aadan faarax oo siday igu soo garisaan aqoon u leeyahay ayaa ka sinistaa haddii maanta aarsanin daawadayaasheeda qeybaha qadirinta mudan dhibaatadaani waxay ii soo martay oo nala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana mar raba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka baqnaay mana ka gabanaay xabal haddii oo mataqaada igu taalo 20 xabal la igu tiriyo waxaan u dhibanayaa xaqa waxaan u dhibanayaa cadaalada ragciil cadaab ka dooray ma maqash war haddii ragnimo inaadeer kugu hadhay waan ku arkay nin ragnimo badan baa 10 nin baa haraa kaa maraya ninkaa madaxa ka tuuro hadalba kama wallaahi cadaabta haddii laygu geenayo madaxa ka dilaa masan ka marla oona hala dilo anigana waa maxay waxaas marka asxaabay dhalinyarta kaleeta loo soo socdo waxaan u leeyahay waxaan leeyahay ayagoo la hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya mataqaanaaye cadaaladna waa u baahanahay soomaaliya haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad ii haysid aan hal maalin kaa qusliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen anaad iga farxisid inaad waxaad doonayaa waruti kow maha laba maalintaad iga qoslisay maantana waad iga ooysay ilaahay baana wax ka qosliya kana ooya ninkaas oo nin rageed sida maanta loo galay sida nin loo gala maaha aadnimadii miyaa laga tegay war miyaa la bana cid banaan bahlee la waayay dadkii macunaa lahaya ma afkaaga hayso af gooya aadba adeeroo sidan kale tahay ani waan bahalkii inaan meelaan maraya garmaayo nabadgelyo